dowladda Maali ayaa ka codsatay golaha Islaamiga ee dalkaasi inay wada hadal la furaan hoggaamiyeyaasha deegaanka ee Al-Qaacida xiriirka la leh si loo soo afjaro colaadda socotay muddada 10 sano ah. Wasaaradda Arrimaha Diinta ayaa sheegtay in aanay weli caddayn marka ay bilaabmayaan wada hadalladu. Xukuumaddu waxay hore u taageertay fikirada wada xaajoodka oo ay soo jeediyeen kooxaha nabadgelyada u ololeeya, waxaana la doonayaa in dagaalyahanada oo soo dhaafay dhulkii ay hore ugu sugnaayeen wada hadal lala yeesho. Isku soo dhowaashaha labada geesood waxaa ka soo horjeeda waddanka xulufada la ciidamada Maali ee Faransiiska, iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiskuna uu sheegay bishii Juun in aanay howlgal wadajiro fulin karin ciidamada labada dal haddii wada hadal lala furo kooxahan. Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Maali waxay u soo jeedisay golaha sare ee Islaamka inay wada hadal la galaan kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ee Jaamaca Nusraat Al-Islaam, sidaana waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Khaliil Kamara oo ah afhayeenka wasaaradda diinta ee dalka Maali. Dowladda dalka Maali ayaa danaynaysa inay wada hadal la furto hoggaamiyeyaasha kooxda xagjirka ee xiriirka la leh Al-Qaacida, laakiin lama oga waqtiga rasmiga ee ogolaan doona wada hadalladani. Dalka Maali ayaa ka mid a waddamada ay faraha baas ku hayaan kooxaha argagixisada oo ka geysta dilal, afduubyo iyo weeraro ay dad badani ku dhintaan, waxaana dalkaasi ku sugan ciidamada Faransiiska oo ka taageera la dagaalanka kooxahan.